siyaasadii haddun bay bilaabatay marka annagana haddun baan soo kacnay waxaan rabnaa inaan iska warhayno fursad baad mar isiiseen waad ku mahadsan tihiin waan idii adeegay intii tabartayda ahayd anigoo dowlad aan ahayn yaan idii adeegay wixii aan qaban karay marka fursad labaad baan rabaa in la isiiyo duu sheegi odayaasha waxgaradka dhammaan u sheegi abaarta na hayso xafiisaha ka soo bilaabatay xafiisaha yay ka soo bilaabatay waad ogsoon tihiin afarta sane ee soo dhaafnay ama shanta sane ee soo dhaafnay ee hadda aan ka baxayno xaaladda waxay ku sugnayd countiga iyo wixii ka jiray iyo dhaqdhaqa garaysaan waxaan u malaynayaa maanta wuxuu jibto maanta maanta ee la soo baxay sii horena waa ila tahay wax lagu siceynaya ma jirabo maxaa yeele waan ognahay waxa xafiisaha ka socday iyo dhibaatadeeda iyo abaarta iyo nuxuusta ka socota waan garanaynaa wax loo soo jiiba oo la yidhiba degaan gaartii gurigoo yar xaggu ka dhisay oo aan kaamilnayn oo qay ku dhexal marahaydeen intaa kugu filanayd maxdaabadeed maa jiraa soo maa aas maqalaad soo maa marka wax lagu eedaayo maanta ma jirto ilaa maanta waxaan umalaynaa rajaa laleeyay maanta arrinta ayade waxaa la rabaa awgeed cismaan inaad soo celisa danta dhulkay ku jirtaa dantii may ku jirtaa ani inama dhahay lacag weysii sabarta horena imaanin doortana inama dhihin idigi aa qurub ku soo bixiseen siduu ku soo baxay waa garanaysaan inama dabartahay wiilka la taagan sababka dambe shantiisi kale shan kale ugu dargada sagan tobanka kala qaadan kartaan inigaa inagu xiran tahay jaayartan ma la talin kartaa arintalaa inii sheegaya deertuba ee maatay saacadda hadda aan taaganahay dheerta saddex iyo toban jiif ay u baahanta ma ka war qabtaa saddex iyo toban nin baa mishaar ka qaadan lahayd hadda hal meel oo laqolayna ma jirto hal meel oo lagu aqayn ma jirto rag baana hortaagan dowladdaa lagaa yaqaanaa xafiisaha lagaa yaqaanaa war xafiisaha gala oo wiilka qaawan iyo gabada qaawan ee daawanaysaan facebooka bacawaysa iska daysaan qur-aanka ilaahay intaad ahsataan waxaad yeelaysaan bahalkan bahalkan kureyda qolaysa waa idinla yihiin bahalka intaad qortaan cidda waxa u tara oo deerta waxa u tara oo dhulka waxa u tara waxaad yeelaysaan ilmacdeen riyaalow ha gabadhicina kuurihiina raka siiya maxaa soo haray war boqolkiiba boqol reeraa siiya meegaka qaadeen cismaanay reelaha masla qaadeendheertow asalaamu calaykum aniga cabdullahi ibrahim burala la yidhaahdo amaran badi uga garanay meel saradan la dahay dhaa meel lahan degana ninkaan awow baan uahay aad baan ii garanay arada abaar baa ka jirtaa ee horta ilaahay abaarta ha naga bixiyo ducaan ku fur ilaahay abaarta ha naga bixiyo kaambeen baan raadinaynaa ilaahay abaarta ha naga bixiyo nabadni ilaahay ha nasiiyo aniga warkeyga uu gaabayan wax fara badan ma aha ninkaa waa nin yar waxaan umalay doorso markuu istaagaya waa la yaabanaa intuu leetaa shantiisan wuxuu ahaa tilaaba bar imaadu tilaabada la dhadhacayo wuu gurgurtaa marna wuu tilaabsadaa shantii sano dowlad buu helay cali bunow kadeed baa ilahay luqunta u geliyay ninkaas shalay tilaaba barad buu ahaa maanta lagu soo celiyo waadna maadsantiisa aad noo soo dhaweyseen ee oday iyo gabar iyo culimada aad noo soo dhaweyseen maanta aan idin celinaynaa maxaa yeelay waxaan u malayn toddoba jaar sideed jaari baa naga hor imaatay awliye nin imbiya een hataa saar looma soo dhaweyn wax ku maadsantiin ilaahay baa mahad iskale allihii noo ogolaaday fursaddan qaaliga ah ee aan isugu nimid annaga oo darajo doona oo faa'iido doona hor inaan u socono doonayn fursaddaas qaaliga ah ilaahay baa na siiyey muwaafaqada iyo kalgacalaha aan isugu imaanayna ilaahay baa na siiyey marka waa ilaahay baan mahad u celinayaa awalan inta kale waxaan mahad u celinayaa reedheertu rag iyo dumar dhallinyaree waayeel culumiya caamo waa mahadsantiin sida diiran kalgacalada iyo gamcaha furan ay nagu soo dhaweyseen anigoo idan ka mid ah waa mahadsantiin intaa kadib waxaan umalayn waxaa laga hadlayaa oo maanta munaasabaddan waxaa iska leh waa cusmaan xuseen ayaa iska leh marka waxaan doonaynaa shan sanaan bari hore soo gelinay haddana wuxuu rabaa shan kale
waad mahadsantihiin saaka sidaad u istaagteen ilaa shalay yaad u taagan tihiin aad baa u mahadsantihiin mahadina waan idiin haynaa mahadina waan idiin haynaa isbeddel badanna wuu dhici haddii safartan iyo safarta hore isku mid ma ahaanayso marka waan idiin duceyni gabar iyo wiil iyo maaragtaa waalid iyo culumo iyo caamo allah ina barakeeyo waxaan rabaa doorashada wax yar baa ka soo hartay hal bil baa soo hartay hal bil eh hal bil eh yaa soo hartay waxaan rabnaa maalinkaas ayada eh halkoo kuure eh ee dadka isku dhaafaan halkoo kuure inuu samin naga maayo waan idiin soo duceynaynaa weliba ducaan inagu daraynaa ismaan meelo qaadeen ismaan teena ismaan teena ismaan teena ismaan teena ismaan teena gabi allah ina barakay salaam ka bacdi ilaah mahad iska leh ilaahay baa ku shukrayna waa nabadgelyada iyo awoodda aan isku maarnay iyo caafimaadka aan ku hadlayna la siiyey ilaahay baa ku shukrayna waxaa kaloo ku weynaa ilaahay kuna barakaysan oo midan dalka fiican ka soo baxo ilaahay inuu ka dhigo baan ilaahay ka tuugaynaa waxaan u malayn meeshan arooskan isku imaanay wasiil la sheegay ama jifjeello uu sheegay cadaaga waa siyaasadaba ay too dhogna siyaasadda waxa weeyahay waa xubno badan bay leedahay mid waa m b mid waa gafano mid waa senata mid waa islaam waalo barikaati la dhaho yada annaga dama soo gaari wafdiga maanta annaga xafladanle xafladan sharaftale maanta annaga waxaa weeye muxushma ismaan bayan u malayn soo baxan iyo sawiraanta muuqata iyo oloolahan inkastoo rag kale oo walaala ku oloolaynhayo ismaan baan kugu soo baxay ismaan waxaan leenahay iyo wafdigiis annaga waan sii joognay wafdiga sharaftale wado iyo ismaan qariiba gacmo fara ku soo dhawaada waa idan suwaynay wixiini baan nahay waa idan suwaynay beebeedo maana soo bixin ismaan hadee gacmo fara ku soo waa idan qaadnay marka waxaan dhihi taladu waa tii rabbiga taariikhdii toban miyaa ninkii kaa been taagna ma kiiraanyaysan yahay kolkiisa ninku yaraa dhuguu tobanku helaa kolkiisa ninku jeclaadaa tisciin lagu daray tisciin tamaaniin lagu gariyay markaad boqol ruux ku tuur dadkii oo tuura weli ninu maratow sanbaa waxaan kala taabanay waa tooska daarigee tilmaan anigoo ku dalin dadkii yuu tihiisan yahay waa innaga waxaa la siisa waa suwrni marka waxaa waaye cusmaan waan sugaynay marka waan sugaynay marka marbu anaga yukasala loo ahaa waxaan u malay ninka nin yaroo madax laga fadhiyo ahaa wuxuu qaban lahaaba marka hadda maanta wuu soo engaystay waxa badan buu soo maray ilaahay indhuhu kala qaaday marka inuu wax noo qabto aad baan ugu baahannahay aad yaan ugu baahannahay marka sida ayadaha lagu soo dhawaado anima intaa gabaasheed waxaan la socday duqeyda gaar iska imaadeen ee cismaan wateen nigana saad noogu soo baxdeen eed noo soo qaabilteen waa si sharaf badan waadna ku mahadsantiin waxaan u malayn cismaan nin loo abtirin maaha waa nin intan ay wada garan waa wiil muumin xasane waa wiil reer afgaabe soo sidaas ma looda qabno intaa gadaasheed waxaa la yidhi laba jir geel maaha haddii ilaah ilaada laba dhalna wiil labaatan jirna wiil maaha ninkan shalay uu buu ahaa waan soo dhisnay inna wuu qabtay inna way u noo dhinneed maanta waxaan filaynaa laba dhalka caanaha badnaa inuu noqdo dowladdana ay noo dhismato dhig fiican haddii ilaah ilaada loo dambariyo intaa gadaasheed waxaan dhihi jiray gabdhaha markaan muumin xasan nahay oon dhulka wada degan nahay markaan saarka tumarayna lag dheeraaya lag boqo laga halaalaabadkood lag meeshii laga cusume laameen ku labaabiya waday gabdhaha noogu soo arqaadaayeen ree buraale waa laga lag dheeraa sidaa ku soo dhawaada yaan idinka rabnaa waadna mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baahuur bay noogu imaadeen baahuur baan iska soo raacnay dheertu baan imaanay marka hadafka annagana hal socod unbuu ahaa hadda mushumuha cismaan inaan maaragtay mar labaad kursigii aan ku celinno oon garab istaagno oo aan ka bixinno uu yahay hadda waxaa waaye shanta sano waxay noogu soo dhammaatay ugub nin walba oo soo galo
nin walba oo soo galo wuxuu dhaa ugu baanahay oo shanta hore xafiisaan kala baranahay maartay sidii loo shaqeeyay iyo maartay inta badan way iga dadneed oo arday baanahaa buu yuu dhahaa marka sifo maramarsiyada aan oga baxno oo ninka inuu wax qabad leeyahay iyo inuu wax qabad leen aanu kala ogaano oo uubka iyo kuruuda aan oga saarno waxay ila tahay aniga bal 10 sano inaan u dhameyno baahideenana aad bay u fara badan tahay assalaamu calaykum reedheertiyo waad salaamantiin culumada iyo dhalinta iyo odayaalka iyo bilcaanta maamay ku diin wa salaamantiin salaanta badigeed anaga waxaan nahay odayaalka gaarska imaada hoos barid ka iman waxaan soo gundhay soo daadeenay in mashruuma ismaan inaan maanta kursiga geyno yaan hoos uga soo wanday idinka oo reedheerti oo laftii dhabarkii oo meeshi muumin xasan ama cawliyahan deganaay ama xoog riyaaf gaabe baan idigu soo soconay si aan noo soo dhaweyseenna waad ku mahadsantiin waan idinka filayn meel walbana dhawaashaasa ka filanayna dadka xoogaa buu yarsha shoguray waxa la ala kureen war sanadkan waxba nomos waxba yarasi aha war lama gaarin duqeyd hore wax dhama soo badardar ruuxa markuu indhaysto hadda xafiisyuu kale baranay laakiin safar dadan waxaan u maleynaa caana badan ka maali doono bal aan isku dayno waxaana caad u leenahay haddana macawliya aanana hadba nin inaan markan shan toor aan meel ku fiijino sida aan ka taqal guusno bal maanta keetiga inaan ku sidno aan isku dayno waxba ma haddana sanadka dambe hadduu naheel ku kala saarayna ama hadduu noo fiira asagu ma ku wadaynaaba mengi naongea kwa niamba ya wenzangu wa kamba na kuhakikishia ya kwamba sisi tumeshika Osman mko Osman juu Osman juu na wale wengine muambie sisi hatupangwingwi sisi hatupangwingwi mweleze hivyo asante sana Asalamu alaykum redertu waani salaam dhamaantiin aniga oo ku hadlayo afka dhalintii ree aadan ani wax badan kama sii hadli rabi wax yar maan ka hadli rabaa taas oo ah maanta horta mooshimaa Cusmaan baa imaaday oo inta dhamaantaan meeshan u maana mooshimaa Cusmaan baa maanta meeshan maaday oo dhamaantaan u maanay oo u talagalay maanta inaan ninkan aan kursi ku fariisino anigoo dhalintii ree afka dhafkeeda ku hadlay oo matalaya waxaan rabaa maanta u talanzunay inaan ninkan Cusmaan kursi ku fariisino 5% kili waa naga maqan 5% tan talo waan ku tala jirnaa in aan soo celino aan keenno meesha ayada marka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh reedheertu waa inaan salaamay aniga afka youth waan ku hadlayaa youth baa wallahi aniga youth saan ku nahay waan fadhiisanay dhalin baan youth waa ay dhalin dumar iyo bilcaan iyo rag way ku wada jiraan gudi youth wallahi aniga afka youth aan ku hadlayaa anaga saan youth ku nahay waan fadhiisanay meeting aan galnay waxaan ku tashanay inaan ninkan mooshimaa Cusmaan inaan qaadno mar kale oo mar kale 10 sano aan siin aanaha meelaha ku uray ninka cilad hoose qabay ninka cilad hoose qabay ninka uurka wax ku qabo calooshana waa hagaag sanadkan maxaa rabnaa inaan ku soo celino Cusmaan sida hore oo sanadka hore uu u soo qaatay muxuu ahaa nin oo 5 sano hore nin dhalinyaro ahaa oo haddana inkastoo xafiisaha uu kala baranayay laakiin maalin baad dekhalo meel hor loo boodo wax faa'iido ma noqon inta hore maadaama aniga aan siyaasadda hore aan ka hadlin siyaasadanayto maxay iga adeeshay Cusmaan inaan aniga asaga atar nooleen oo iskuul isla dhigan jirna oo iniga aniga aqaano maadaama awal la tahay laakiin aniga hata wiil dhashay waalid baan u yahay laakiin aanu baniga garanaya 5 sano aan iskuul isla dhiganayne oo aan aqaana marka hadda aniga saan u arko reedheertu Cusmaan waa soo baxdeen waa mahasantiin waana mudantiin wuu niga baahan yahay middeeda kale ninkan Cusmaan ma dulan badno waa nin wanaagsan waa nin aan u malaynayo inuu meel laga soo bixinayo anoo dhan kale aan ka hadlayn ama afaare kale aan ka hadlaynin maciilate Cusmaan inaan dhisno oo shan kale ugu darno middaa waa iga middeeda kale